Guddiga joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo booqasho rasmi ah maanta ku yimid golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo ay la socdeen wabdi ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland ayaa guddiga joogtada ee golaha aqalka sare hor yimid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa noqotay kor inta waxaa laga yaabaa inaad la isu weydiinayay axmed iyo saciid iyo way yimaadeen shirkii dhuusamareeb mayna tegin talow maxaa lala iman doonaa maxay sabab tahay shirka dhuusamareeb asbaabaa jiray dhuusamareebtu wadahadal baan ka galnay prime minister baa ku jiray waxaan ku heshiinay guddi in la qabto wasiirka arrimaha guduhu uu guddidaas liirgareeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo fulinta ay mas-uuliyadooda qaataan guddidaas ay isugu tagto garow la isu yimaado shirka kale la qabto within annagoo kasoo dhammaanin meeshii waxaa timid ra-iisul wasaarihii oo toddoba daqiiqo isagoo meesha kaga baxay oo aqalkii shacabku golihii shacabku uu meesha ka saaray war sideen wax u jiraan waxaa intaa kasii waxaysan soomaalidu qabaa'il bay wax ku qeybsanaysay hadday arrintii dhacday bal ra-iisul wasaarihiina lasoo magacaabo ilaa shalay waxbaa lagu fadhiyey kabacdina aan isaga nimaadno dowlad shirkii kaliya sidii loo qaban lahaa oo haddii guddidiiba xataa loo baahan waayey inagu intaan wada hadalno guddidu farsamo bay noo keenaysay aan wada hadal galno iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin cillado kalena ay iska jiraan baa shirki dhuusamareeb la isugu tegay madaxweynaha iyo ay ciraamiyeen ma aynan noqonin inaan tago asbaaba la wada ogyahay oo jiray saciidna ma tegin markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay xaaladii caafimaad aan u jiray baan ka soo noqday garow waan isugu tagnay waxay noqotay in uu codsi ka yimaada madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado garow oon halkaa ku wada hadalno arrintaasi mayna noo noqonin sax sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda tabashaa jirtay xabar baan shalay ugu yeelay mayna imanin dhuusamareeb bay iigu yeedheen waan u tegey anaa tegey mayna ii imanin garow waan hadda ugu tegey annaga ceeb nagu ahayd soo ma taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynuu nidhaahno waxaan imanaynaa xamar annagaa kuu imanaynaa halkaasaan ku shiraynaa iyadaan isugu tegaynaa waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dowbaxno waxaan tabanaynaana inaan candhuufta dib u noqno taasaa keentay sababta xamar aanu imanay aanu nimid dhuusamareebna aan idhaah hoos u dhigno oo gaar noo ahay iyadoo intaasoo dhan jiraan qalbi fayoobina aanaan dowladda ku kala maqnayn ba waxaan go-aansaday inaan xamar nimaado oo saciid uu yidhi ilaa ilaa halkaasaan tegaynaa aan tagno aan qaadanno inaan xamar sidaa ku nimaano maalood waad arkayseen waxaa hadallo lasoo twittergareeyey saciid iyo axmed iyo shir baa la diiday waxaan idhi haddii shalay dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd nimanbaa ka maqnaa inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad maxamed taalo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee masiirka iyaga maa ka talinaaya warkaasi war kale waay taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saaro nooca doorashada ka soo hadalo waqad kale aan soo saarnay waxay macno tiraysaa nooca shirka uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan waxaan isla qaadanay markaa inayna saxaynay madaxweynow waan joogaynaa xamar waa la yimid cidicidka ma xigto madaxweynow marti baan kuu nahay intaa marka laga soo tago intii la doonaan joogaynaa xamar saaxiibadana ha loo yeelo haddaan wax kala tabanayna aan wada hadalo labada aqal ha laysu keeno golaha shacbiga ha lasoo reebo meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo aqalka sare ha loo geeyo hore ha loo jiido ha la wada hadlo dadka siyaasadaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan dhinaca kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya cabdi xaashi cabdullaah oo isna khudbad ka jeediyey kulankii maanta ayaa waxa uu si diirran usoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed mudane madaxweyne waa ku faraxsannahay maanta inaad joogto aqalka
xaruntii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo aad marti noogu tahay nana siin doonto warbixin la xiriirta iyo sidaynu dalkeenna u badbaadin lahay. Mudane madaxweyne, codsiga aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wada hadal iyo wada tashi. Aan wada hadalno waa aan heshiin. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24